hogaamiyeyaasha golaha sanadka ee dalka Mareykanka ayaa xalay ku heshiiyey in dib loo dhigay dhageysiga dooda xilka qaadista madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump. Talaabadan ayaa looga gol leeyahay in fursad la siiyo ansixinta xubnaha golaha wasiirada ee madaxweyne Joe Biden in maamulka cusub uu dardar geliyo ajendaha ugu muhiimsan boqolka maalmood ee soo socda. Hogaamiyaha aqalka sanadka ee xisbiga dimuqraadiga ayaa jimcihii sheegay in dhageysiga kiiska xilka qaadista madaxweyne Trump ee aqalkoodayaashu uu bilaaban doono 8 bisha February. Go'aankaasi waxaa ammaanay hogaamiyaha xildhibaanada jamhuuriga ee Kongareska. Aqalka golaha wakiilada ayaa lagu wadaa in si rasmi ah ay isniinta ugu soo gudbiyaan qodobkii ay u cuskadeen xilka qaadista madaxweyne Trump, kaasoo ahaa falkicina. Madaxweyne Trump ayaa xilka laga qaaday 20 January, ka hor inta aanu dhammaan waqtiga xafiiska aqalka cad uu ka dhammaanayo. Golaha wakiilada ayaana sameeyey xilka qaadistaasi waxaana ahayd markii labaad oo xilka laga qaado, taasoo ka dhignayd madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka Mareykanka oo 2 jeer xilka xayuubin lagu sameeyo. Xariirka saar wararka telefishinka.